ururka horumarinta ee Balikhayr Diplomata Reserve Area ayaa shaada sharaf ku maamusay Dr. Ahmed Haaji Xasan Cawad iyo xaaskiisa Brigitte Cawad oo ay u aqoonsadeen inay ku mutaysteen waxqabadka ballaadhan ee ay ka qabteen gobollada Soomaaliland iyo degmooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Balikhayr Siciid Kabadhe Diiriye iyo xubno ay ka mid ahaayeen Oday Abakar Cumar Aadan iyo Suldaan Maxamed Cali Jabaan, cuqaal dhallinyaro iyo haweene, iyagoo si wada jira uga maqnaati kacay waxqabadka muuqda ee ay Dr. Ahmed Xaaji Xasan Cawad iyo xaaskiisa Brigitte Cawad ay ka fuliyeen Soomaaliland. Balikhayr Reserve Area ee qurbajooga wakiilla aan ka ahay markii aanu dadkeenna iyo dalkeenna iyo degmadeenna ayaanu had iyo jeer u taagannahay inaanu wixii horumar ah ee aanu qaban karno inaanu isla berber taagno. Markii aanu qiyaasnay ama isla eegnay ama iska waraysannay waxqabadka degmadeenna iyo dadkeenna in ay abaalmarin mutaysan yihiin, waxaanu ogaanay in uu doktoorka iyo doktooradu ay mutaysteen abaalmarin iyo shahaado waxqabadka. Shahaada sharafta aynu lamaanahan siinayno waa waxay mutaysteen marka aynu waxqabadkii soo qaadno, mid ah berigii abaarihii raashin qaybin ilaa balliweyn ilaa xuduud ka hoosteeda wax ku dhiganaysa, labadii galaas iyo xafiiskii ugu horreeyey buu ka dhisay oo isagaa dhisay. Waxaa ku xigtay laabrari anigu aan geeyey 2500 oo buug shelfskii iyo wixii la saarayey oo baldhii geeyey. Figar waa qof dadka oo dhan adduunka oo dhan laga yaqaan, waa nin dhakhtara, waa nin hay-ado badan ku xidhan, waa shakhsiyaadka laga faa'iidaysta noloshooda. Hore qofku haddaanu bini'aadamka u mahadnaqin, ilaahayna u mahadnaqo. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa doktoorka iyo marwadiisa turjunto marwada halkan reerka halkan fadhiya wuxuu ka guursaday reer yurub ingiriisku aad uga guursan jiray. Weli maanu arag marwo halkaa marayso ingiriisahoo wax nala qabanaysa. Horta laandheeryihii reer yurub aad nooga guursato waad ku mahadsanto, mar haddaad jarmalka guursato maanta wax kula qabanayso. Dee laandheer ma ka guursada, horta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaqa ugu weynna waxaa leh Brigitte. Halkan idinkumaanu yeedhin caawa inaa wax noo qabta, inaanu idinka idin sharafno maanu sharaftiinu maan idinku yeednay. Waxaan mahadsan Mustar Xarbi iyo Abakar Cumar Aadan oo runtii agaasinka iyo sida maanta wax u dhacayaan iyagu lahaa. Xasan Cawad and his wife Brigitte Cawad establish and primary school department of Ethiopia site and qaybta Ethiopiada iskuulka Ethiopiada way dhiseen oo waa koo waa garanaysaan. Kala u dhisay 2 qol oo hoose dhaxa uu ku daray iskuulka Baladhig oo uu iskuul weyn ka dhisay oo gobollada Soomaaliland oo dhani wax ka dhigtaan magaalada la yaab beer oo ah iskuulka lagu barto cilmiga beeraha. Waxa uu qabtay wadada isku xidha Raalibur iyo gobolka Saax. Waxa uu waxqabad weyn ama xubintii ugu horreysay ee dhagax dhigta uu ahaa iskuulka la yiraahdo Mandheye ee gobolka Togdheere ee Waalida. 3 galaas magaalada la yiraahdo Samakaab oo ka mid a gobolka Saaxil ayuu 3 galaas ka dhisay. Geesta kale, Dr. Ahmed Xaaji Xasan iyo Brigitte Cawad ayaa sheegay inay sii wadayaan waxqabadka bulshada iyagoo ka mahadnaqay maamuuskaasi loo sameeyey. Waxaan u malaynayaa dee inay inooga tahay oo u baahannahay haddaynu rabno Eastern Regionska waddan kale dee inaanay gadaal dib uga dhicin, ya gaadhiga xagga dambe ka dhicin, dee in la xusuusto oo aanu ka hor tagno intaan arrintaasi aanay dhicin. Horta waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu maanta tan idinkamaanaan fadhinin, weli waa shaqaynaynaa, waana shaqayn doonnaa.
annagu hadda mar hadee organization ki kaabo naga baabay waxaanu dadaw qabsanayna Baldig Trust and still I feel home here. Wali waxaan dareemayaa inay hoygayga tahay Soomaaliland waxaan maray gobolada Soomaaliland markii ugu horeysay aan tagay Baldig waxaan u furnay dugsiga Baldig waxaanu diyaar u nahay caawinta iyo horumarinta dadka iyo dalka iyo inaanu dhisno iskuulo iyo waxyaabo kale yes there were so many people and say hello that I have to help here yes to develop this country to help the people to build schools and everything محمد متان قبلاح إريال تي في برعو